بالله اه اغو تالله اه او ان مغا الهي او دارنيا ودارنت الياس علي نور علي يا شيخ ابراهيم او دوان مدحوينها دوله غوبلت كوفر دبا سوماليا الدعشيس حسن محمد لفت غرين او كلا مغاابي وزارتها عدالته اي وطافنتا اي سر رسمي اهل لوو داري مغالدا بيدبو يا حرونتو غوبل كباي وبالله اه بالله يا اغوت الله يا اغوت الله يا او ان مغا الهي او ان مغا الهي ودارنيا ودارنيا ان ان اغوتو ان ان اغوتو حلكيغا حلكيغا سداعده سداعده او اي كوجرتو او اي كوجرتو دنت دلك يا دين توبا دنت دلك يا دين توبا دوراينا دوراينا دستورك دستورك يشروع ذكله يشروع ذكله ادكسن ادكسن دوله غوبلات كونفور غلبت سوماليا دوله غوبلات كونفور غلبت سوماليا وبالله التوفيق مناسبة دارنتا وحا غوبيو كا غدوميها بارلمانكا كونفور غلبت سوماليا غدوميها محكمة سره ee maamulkaasi iyo wasiirada dawladda madaxtooyada iyo xubno ka socday labada gole ee dawlad goboleedkaasi koonfur galbeed Soomaaliya Cali Saciid Fiqi gudoomiyaha baarlamaanka dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay daarinta kadib ayaa kula dardaarmay golaha cusub ee wasiirada inay ka mar dhaliyaan himilooyinka shacabka deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya oo mas'uuliyadooda ay hayaan mas'uuliyad runtii aad weyn ayaad qaadeen dhaartana dhaar maaragtay wax oo sahlan ma ilaaha magaciisa lagu dhaartay waxaan rajaynayaa maaragtay mas'uuliyadii sidii leedin igmaday ee dhaarta dhaarta sideedina u fulisaan marka waxaan leeyahay fadlan deegaan koonfur galbeed danta guud ee qaranka ayaan rajaynaynaa inaad ka shaqeysaan waxaan idinku hambalyeynayaa xulista madaxweynaha idinkaga soo xulay intaas oo shakhsiyaad oo meeshii joogo taayid nafteedu waxay ii tahay maaragtay inuu madaxweynaha dareemay inaad tiin laba shakhsi oo mas'uul qaadi kara oo shii loo igmadayna fulin kara waxaan leeyahay ku soo dhawaada golaha wasiirada deegaano qaar oo ka mid ah koonfur galbeed Soomaaliya ayaa xilligaani martigelinaya dad barakacyaal ah oo ka soo barakacay goobihii ay deganaayeen kadib markii ay soo wajahday xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay biyari Zakariya Cusmaan Cabdi warbaahinta City.